kulanti wacana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Waa maalinnimo Isniina, taariikhdu waa 8/6/2020. Qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Puntland oo joojisay dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageeri rabay madaxweyne Farmaajo; dowladda federaalka Soomaaliya oo xabsiga dhigtay askar qaadatay lacaga laaluusha; howlgallo dad badan lagu soo qaqatay oo laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug; James Aswan oo warka soo saaray tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya; taliyaha cusub ee ciidamada dalka Kenya oo si dhuumasho ku tegay gudaha dalka Soomaaliya; iyo xiisad xooggan oo u dhaxaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka taagan magaalada Kismaayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnaalka Doya Dheer Media. Daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, Puntland ayaa isortaa ku samaysay dibadbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo hadalkii uu jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay joojiyeen dibadbaxyo la doonayay inuu maanta ka dhaco gudaha magaaladaasi, kaasi oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo warramayaa in ay kala eryeen tiradada oo u badan haween, kuwaasi oo soo qorsheeyay inay qabanqaabiyaan bannaanbax ballaaran. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ay Puntland is-hortaagga ugu samaysay qabsoomidda bannaanbax lagu abaabulayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dadka soo qabanqaabiyay bannaanbaxan oo ay isugu jiro ganacsato iyo dhalinyaro ay doonayaan inay kalsooni iyo taageero ugu muujiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan dibadbaxyadaasi ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo weli halkiisii u yahay khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saameeyay xidhiidhka labada dhinac. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa jeel ka dhigtay askar la sheegay in ay dad shacaba ka qaateen lacaga laaluusha. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay askar lagu soo eedeeyay in ay laaluush ka qaadeen shacabkii intii uu socday bandowgii ay dhowaan dowladda Soomaaliya kusoo rogtay magaalada caasimada dalka ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatani ay ku socdaan baaritaano dheeraad oo ku aadan lacagaha badda ee lagu soo eedeeyay inay ka qaateen dadka shacabka ee bandowga looga faa'iidaystay. Afhayeenka oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in arrintani ay tahay fal anshax xuma ah oo ay sameeyeen askartaasi, balse lagu qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Booliska Soomaaliyeed waxa ay gacanta ku dhigeen askar ku sugan goob lagu baaro gawaarida cabasho shacab ayaana soo gaadhay, waxaana ku sameynay dabagal oo ugu dambeyna waanu xignay waxaana ku socdaa baaris, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Dhamma Sidiiq. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay saraakiisha amniga la wadaagaan haddii ay dhibaato kala kulmaan ciidamada booliska ee ku sugan caasimada iyo goobaha checkpointyada. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo inta badan ciidamada dowladda lagu eedeeyo inay lacaga ka sameeyaan xilliyada ay xiran yihiin jidadka magaalada Muqdisho iyaga oo gaadiidka kala duwan iyo bajaajyada ka qaada lacaga kadibna sii daayaya, sida ay marar badan dhacday. Isla markaasina arrimahaasi oo isbiirsaday ayay sheegtay dowladdu inay tallaabo adag ka qaadayso askarta isku dayaysa inay mar walba ay baad iyo laaluush ka dhex sameeyaan shaqada loo diray. Dhanka kale, xiisad adag oo u dhaxaysa ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Muddo ku dhowaad toddobaada waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo Itoobiyaana iyo qalab dagaal oo la geeyey magaalada Kismaayo.
ciidanka Itoobiya oo lug ku soo galay Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo ayaa maalinnimadii daraato diyaarado looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda gobolka Gedo waxaana la keenay Kismaayo sida ila wareedyaal lagu kalso yahay inuu xaqiijiyeen wararkan u helayna ayaa waxay sheegayeen in muddo ay dood ka taagnayd sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ay ku gali lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo waxaanay soo hortaagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kiya xogtaan u helay ayaa waxa ay sheegaysaa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkoodaba ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixisay taliska amni Soomaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee cusub ay bedelayaan ciidan kale oo horay u joogay balse ilaa iyo hadda aysan ciidamadii hore bixin faahfaahin intaasi ka badan aan la haynin ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya ku soo daabulayso ciidamada Itoobiyaan iyo Soomaaliya ayna taasi abuuri karto isku dhacyo waaweyn goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankani la dejiyay jaamacadda magaalada Kismaayo goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankan Itoobiya la dejiyay jaamacadda magaalada Kismaayo aageda iyo goobo kale lamana oga sababta rasmiga ah ee dalka loo keenay macadda in ciidanka si rasmi ah ay uga tirsan yihiin amni Soomaaliya in kale aynay yihiin Itoobiyaanka aan ka tirsanayn balse lagu daabulayo waxaana xusid mudan in madaxa amni Soomaa Faransiiska Mandera horey loogu eedeeyay inuu la shaqeeyo dowladda dhexe dega kale hawlgalla dad badan lagu soo qabtay ayaa ka dhacay magaalada Galkacay ee caasimadda gobolka Mudug warar dheeraad oo ka soo baxay hawlgalla ciidamada ammaanka ee habeenimada xalay ka sameeyeen magaalada Galkacay ee caasimadda gobolka Mudug hawlgallada oo ahaa kuwa ballaaran ayaa waxaa si wada jira u sameeyay ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee danaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay magaaladaasi saraakiisha horka caysay howlgalladaasi ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa xaqiijinta amniga Galkacay iyaga oona baaritaan laga sameeyay koonfurta iyo waqooyiga degmadaasi sidoo kale waxa ay saraakiisha intaasi ku dareen in baaritaannadaasi lagu soo qaqatay dad badan oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo inta badan weerarro iyo dilal qorsheysan ka fulisa magaaladaasi wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in howlgalladu inta ay socdeen ay saameeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaaladaasi maalin goor ayay ahayd markii magaalada Galkacay lagu toogtay nin hubaysnaa oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug halka mid kale oo ganacsade ahaa balse lagu eedeeyay inuu xidhiidh la lahaa ninka la dilay lagu qabtay koonfurta degmadaasi dhanka kale James Aswan ayaa warka soo saaray tallaabooyinkii u dambeeyay ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay tallaabooyinkii ay dhawaan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wax looga qabanayay musuqmaasuqa xoogan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 4 bisha Juun waxa ay meel mariyeen istaraatiijiyada la dagaalanka musuqmaasuqa ee sanadka 2020 ilaa 2021 istaraatiijiyadani ayaa waxaa looga gol leeyahay in lagula dagaalamo musuqmaasuqa lagu xoojiyo sumcadda hay-adaha isla markaasina lagu dhiso hannaan ku saleysan tayo oo lagu xaqiijinayo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha saran ee loogu qaadayo la xisaabtankooda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay inay ku biirto isla markaasina saaxiibada axdiga qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee loo yaqaan UNCAC wuxuu yiri James Aswan waxaan soo dhaweynaynaa sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa isla markaasina ay u dhisayso aminada lagu qabo hay-adaha dowliga ah waxaa sidaasi qoraal uu soo saaray ku yiri ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Aswan tallaabooyinkani waa kuwa muhiima isla markaasina xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku dhiirigelinayaa laamaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu ilaalinayo laguna ballaarinayo daahfurnaanta sumcadda iyo la xisaabtanka maamulka maaliyadda dadweynaha ayuu intaasi ku sii daray Aswan ayaa intaasi waxa oo kale uu ku daray in uu filayo in lagu dhaqaaqo fulinta ballanqaadyadaasi dhanka kale taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ayaa la sheegay in uu si dhumaalaysiya ku tagay gudaha dalka Soomaaliya
taliyaha cusub ee ciidanka milatariga kenya jeneraal robert kibaya ayaa boqosha qarsoodiga ku yimid gudaha dalka soomaaliya taliyaha ayaa maalinnimadii shalayto kormeeraya saldhigii ciidamada difaaca kenya ee qaybta ka howlgalka amisom ay ku leeyihiin gobolka jubbada hoose ee maamulka jubbaland sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamadaasi isaga oo kala hadlay arrimo ku aadan howlgalladooda gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah al-shabaab kulanka oo ah mid isbarasha ayaa taliyo waxa uu la qaatay askarta kenya ee ku sugan afmadowa bilis qooqani tata iyo hoosingowa dhinaca kale qoraal kooban oo ka soo baxay taaliska kdf ayaa waxaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha oo ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilkaasi uu dhiirigelin u yahay ciidamada ka jooga gudaha soomaaliya maalintiisii 37 tan iyo markii loo magacaabay taliyanimada ciidamada difaaca kenya jeneraal robert kobia waxa uu booqday askarta k d f ee ku sugan soomaaliya kuna howlgalaya magaca amisom waxa uu la kulmay askarta ku sugan afmadowa bilis qooqani tata iyo hoosingowa ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidamada kenya sidoo kale qoraalkani ayaa lagu yidhi socdaalkiisa waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada waxa uuna xaq jinaya durka muhiimka ee ay askarta k d f ta ee howlgalka amisom ay xasilooni u siinayaan soomaaliya ciidamada kenya ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka jubbaland ayaa dalka soo galay sannadii 2011 waxaana tan iyo markaasi iyaga oo qayb ka ah howlgalka ciidamada midowda afrika ee amisom ay dagaal adag kula jiraan ururka al-shabaab dhanka kale dowladda soomaaliya ayaa jeel ka dhigtay askar la sheegay in ay dad shacaba ka qaateen lacaga laaluusha taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey askar lagu soo eedeeyey inay laaluush ka qaadeen shacabkii intii uu socday bandowgii ay dhowaan dowladda soomaaliya kusoo rogtay magaalada caasimada dalka ee muqdisho sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatani ay ku socdaan baaritaano dheeraad oo ku aadan lacagaha badda ee lagu soo eedeeyey inay ka qaateen dadka shacabka ee bandowga looga faa'iidaystay afhayeenka oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in arrintani ay tahay fal anshax xumo ah oo ay sameeyeen askartaasi balse lagu qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan booliiska soomaaliyeed waxa ay gacanta ku dhigeen askar ku sugan goob lagu baaro gawaarida cabasho shacab ayaana soo gaadhay waxaana ku samaynay dabagala oo ugu dambeyna waanu xignay waxaana ku socdaa baalis ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed dhama sidiiqa ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka soomaaliyeed inay saraakiisha amniga la wadaagaan haddii ay dhibaato kala kulmaan ciidamada booliiska ee ku sugan caasimada iyo goobaha jeg pointyada hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo inta badan ciidamada dowladda lagu eedeeyo inay lacaga ka sameeyaan xiliyada ay xiran yihiin jidadka magaalada muqdisho iyaga oo gaadiidka kala duwan iyo bajaajyada ka qaada lacaga kadibna sii daayaya sida ay marar badan dhacday isla markaasina arrimahaasi oo isbiirsaday ayay sheegtay dowladdu inay tallaabo adag ka qaadayso askarta isku dayaysa inay mar walba ay baad iyo laaluush ka dhex sameeyaan shaqada loo diray dhanka kale xiisad adag oo u dhexaysa ciidamada kenya iyo kuwa etoobiya ayaa ka taagan magaalada kismaayo ee caasimada maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland muddo ku dhowaad 7 waxaa magaalada kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo etoobiyaana iyo qalab dagaal oo la geeyey magaalada kismaayo ciidanka etoobiya oo lug ku soo galay soomaaliya gaar ahaana gobolka gedo ayaa maalinnimadii daraato diyaarada looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda gobolka gedo waxaana la keenay kismaayo sida ilo wareedyaa lagu kalsoon yahay aynu xaqiijiyeen wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayeen in muddo ay dood ka taagnayd sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ay ku geli lahaayeen gudaha magaalada kismaayo waxaana is hortaagay ciidamada jubbaland iyo kuwa kiya xogta aanu helay ayaa waxa ay sheegaysaa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkoodaba ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixisay taliska amisom oo sheegaya in ciidanka etoobiya ee cusub ay bedelayaan ciidan kale oo horay u joogay balse ilaa iyo hadda
aysan ciidamadii hore bixin faahfaahin intaasi ka badanna aan la haynin. ciidamada Kenya ee ku sugan Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya ku soo daabulayso ciidamada Itoobiyaan iyo Soomaaliya ayna taasi abuuri karto isku dhacyo waaweyn. goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankani la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo. goobjoogayaal ku sugan Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidankan Itoobiya la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aageda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ah ee dalka loo keenay. ma cadda in ciidanka si rasmi ay uga tirsan yihiin Amisoomiya, in kale ayna yihiin Itoobiyaanka aan ka tirsanayn balse lagu daabulayo. waxaana xusid mudan in madaxa Amisooma Faransiiska Mandera horey loogu eedeeyey inuu la shaqeeyo dowladda dhexe.